السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان توا عن او واناكسان داوديال ميل كستود نغدا او ونيسان كسود وادا برامش كحوغو غال او ساعدها نو كلاد كلاس عطان هالكن برامش كاو ان كوفران قيد دونو عرمها سياسة دا دالك سوماريا ايا انتي سوغو بضان وحان ايق دونا بالقلاف كحوغن إلا الشيغ يحل لغا انو سوكلا نحق لي مدحوينها دولة فدرالكا سوماريا اي رئيس وزارة حسن علي قيرة اي ان قلاف كاسو اي هاي ميتشرا barnaamijka waxaan ku eegi doonaa bal qodobadii uu jeediyay raisul wasaaraha markii uu la hadlay golaha wasiirada ee maalintii qamista iyo hadalladii uu u jeediyay ee la xiriiray in dawladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay diyaar u tahay in doorasho dalka ay ka dhacdo marka ay dhamaado xilligi loogu talagalay hadaba hadalka raisul wasaaraha ayaan barnaamijka ku falanqay doonaa waxa jira sidoo kale shir la sheegay in madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo raisul wasaaraha iyo xubno kale ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya shirkaas iyo wixii ka soo baxay sidoo kale barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa mustaqbalka raisul wasaaraha iyo waliba qorshaha madaxweynaha farmaajo uu wada xilligan sidoo kale barnaamijka ayaan ku eegi doonaa waxaa barnaamijka falanqaynaya injineer axmed warsame abdidoon oo qadka escape-ka si toos ah ugu jira injineer soo dhow waa mahadsan tahay saxafi محمد واتهي انجنير هدي ان قور مرنو قدبتي او جيديي رئيس الوزراء اما هادلكي رئيس الوزراء اي غولها وسيرده او جيديي ما حالو فهمي كرا بسم الله الرحمن الرحيم مركو غورس محمد واكو سلاميا وارد ما حدسنتهي ان هدان سؤال شاد اسو نقضو رونتي ان برايم مينستر كا ان قدبت هادل او جيديي رئيس الوزراء hadalkaas een koow wuxuu ahaa jawaab cad oo ka umtaqana uga jawaabaya walwalka een stakeholderska ama dadka Soomaaliya daneeya haday yihiin kuwa gudaha iyo kuwa dibadda een walwalkooda inuu meel saaro uu ka jawaabo waxa la socotaa in maalmahanba uu walwal jiray ah inaan doorasho dhici doonin ee madaxweyne farmaajana qorshis u yaanu dheerayst labo een prime minister ku wuxuu taageeray een doorasho wuxuu diiday muddo kordhis sharci darro ah ayuu ka hor yimid een saddex een wuxuu kala diiday qorshihi madaxweynaha oo dhan buu ka hor yimid hadalka uu jeediyana wuxuu hadalka madaxweynaha laga filayay hadal madaxweynuhu jeediyay hadal prime minister ma jeedin hadal aad iyo aad u culus ayuu jeediyay warkii saad la socoto filla Soomaaliya aamusnaan ayay ku aanbaxeen inaan laga la hadal in hoosaas wax laga maleego laakiin dadka maaragtay mugdi lagu hago wuxuu kaloo ma garanaysaa prime yaa igu soo celi hadalka waa tahay maxuu ka dhigan yahay marka hadalka raisul wasaaraha wuxuu ka dhigan yahay in uu ma garanaysaa prime ministerku iyo madaxweynuhu khilaafkoodii oo bannaan ka yimid macnaha hadalka prime ministerku waxa weeye daruur colaadeed oo dul hogan villa Soomaaliya oo ah in uu bilowday dagaalkii lagu kala tagayay ee farmaajo iyo xasan cali qayre xasan cali qayre waxa weeye hadalkiisu wuxuu kaloo calaamad cad u yahay in ma garanaysaa dagaalkii hadda maadaama uu villa Soomaaliya bannaanka uga soo baxay oo u socdo xagga iyo baarlamaanka xaggiisa oo dagaalka halkaas goobta lagu dagaalami doono ay tahay labada aqal hadalka prime ministerku waa baaq wuxuu isugu jiraa baaq wuxuu isugu jiraa dajin oo dadka dajinay u leeyahay doorashada way dhacaysaa wuxuu isugu jiraa ma garanaysaa in asaga iyo madaxweynuhu ay kala fikir duwan yihiin axmed waa tahay marka in raisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay kala fikir duwan yihiin muddo waa la sheegayay laakiin ma ahayn war shaacsan oo bannaanka yaala marka sidee lagu aamini karaa ama loogu fahmi karaa hadalka raisul wasaaraha in uu yahay mid muujinaya in khilaafka madaxweynaha iyo raisul wasaaruhu ay isla fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka iyo wixii socday maxamedow horta hadal khilaafkan hadda bannaanka yimid waa khilaaf hoos ahaanba beryahaanba socdo looga khilaafkan waxaa qayb ka ah labada aqal khilaafkan waxaa qayb ka ah ma garanaysaa guddiga doorashooyinka
waxa qayb ka ah madaxtooyada waxa qayb ka ah prime minister ka oo kooxay noqdeen haddeertaan waxa cad in kooxay noqdeen madaxtooyada waxa la sheegayaa ku xigeenada baarlamaanka inay yihiin ku qolada madaxtooyadu ay baarta riixayso ugu horeeyaba ku xigeenka baarlamaanka golaha gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo ku xigeenka labaadba waxa muuqata hadda in la kala miirmayo waxa meesha la isku hayaana waxay tahay awooddii baa lagu dagaalamaya waxa jira tuhun ah in madaxweynuhu rabo booska inuu muddadheeraysa inta helo isla markaa muddadheeraysa wadada loo marayana ay noqoto in booska prime ministerka uu ku gorgortamo oo uu kula gorgortamo mucaaradka kula gorgortamo ma garanaysaa baarlamaanka laftiisa kula gorgortamo oo la yiraahdo uu yiraahdo mataqaana prime ministerka meesha ka saaree dhowr sanana waa iraan lagugu daro maadaama uu prime ministerkii uu waddanka doorasho u sallixi kari waayey doorashadiina uu qabanqaabin kari waayey arrintaasu prime ministerku wuxuu ka hordegay inuu doorashadiina diyaariyey doorasho oo loo dareerana ay tahay muhiimad degenaansho siyaasadeed iyo abni waddanku qalalaaso ayuu gelayaa haddii marka ma waxaad aaminsan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu fashilinayey in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn in dalka doorasho xilligan uu aado isla markaana isku khilaafsan yihiin asaga iyo madaxweynuhu in aysan is-ogolayn oo aysan isku waafaqsanayn qorshaha ah in dib u dhigista la sameeyo maxamedow waa taas way tu bannaanka soo dhigan tuhunkaana waa jira awalba beryahanba wararka naga soo gaaraya hoose ee ka imaanaya filla soomaaliya ee laba daraalaha ah marna ka imaanaya madaxtooyada iyo maaragtay ninkan haysta nisa hogaamiyaha ka ah iyo madaxweynaha oo garab ah iyo gudoomiye ku-xigeenada oo garab ah iyo prime ministerka iyo gudoomiyaasha maaragtay labada gole oo garab iyaguna ah beryahanba waa la karkarinayey warkii wuu karay si facab buu u karay wuxuuna bannaanka una yimid wax la qarqarin kara hadda ma aha dagaalka wuu bilaabday haddeertan kubaddu waxay taallaa madaxtooyada madaxtooyada warka ka soo baxaya aad iyo aad baa loogu maaratay naguu taagan yihiin kooxo kudlado ka mida baarlamaanka in la qabaqaabo la abaabulayo way soo dusaysaa warar fara badan baa noo soo dusaya kuwaas oo macnaha ujoogadooda maxay noqonaysaa marka madaxtooyadu waxa weeye in prime ministerka laga takalluso in ma garanaysaa waddanka laba sano cadugu ugu yaraan sida la leeyahay la yidhaahdo prime minister waddanka doorasho gaarsiya la raadinaya la yidhaahdo laguna qanciyo qolooyinka mucaaradka iyo maamul goboleedyada balse waxaa muuqata hadalka xasan cali kayre wuxuu jawaab wuxuu runtii yididiilo cusub iyo dhiig cusub ku shubay maamul goboleedyadii oo madaxweyne farmaajo ay qaati kala taagnaayeen maxamedo waxaana la soconnaa oo aan cidna ka qarsoonayn waayahanba marka aan maaragtay resume samayno dib u fiirino saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafo wixii dhacay madaxweyne farmaajo wuu ku fashilmay waddankan inuu hogaamiyo hogaanku gacantiisa kuma jiro waxyaabaha badana ku caddaynaya halkaa qodob baan doonaya inaan ka dhaco kow waxaa ku cadeyn marxaladaha kulul ee waddanku ku jira dhibaatada ay kamid tahay cudurka COVID-19-ka ay kamid tahay la dagaalanka ayax ay kamid tahay mataqaana dagaalada sokeeye oo runtii meesha la yidhaahdo gobolka gedo dagaalo qaba inbaa ka bilowday iyo jubbaland oo dhanba oo beryahaasba socdo xasaradu xasarad aad iyo aad u barakac ballaaran ka dhacay waxaad la socotaa isbaaradda ay dowladda etoobiya u dhigatay gobolka mataqaanaa bay iyo bakool oo gargaaradii la gaarsiin yahay waxaa la socotaa oo kale fatahaadaha dadkii qaati billaahi baa la taagan yahay marka waxyaabahaasoo dhan markaas ku eegto waxaad la socotaa arrintii badda oo iyada lafteedu hadda ay kenya maamulanayso sida ay rabto iyadoo ku maamulanayso waxa oo caqabada ee aan kuusoo tilmaamay iyo kuwo kaloo aada u fara badan oo aan hayno waxay xaqiijinayaan in uusan madaxweynuhu u dhega nugleyn inuu hogaamiyo dalkan inuu noqday ninkii isbeddelkii aan filaynay annagu oon u dagaalanay saddex sare ee barka hor xasan shiikhna aan kula dagaalanay inaansan isbeddelkii miro dhalin waxaana runtii fariin ugu dir lahaa halkan isagoo mudan
مدحون عبد الله فرماجو إنه قرأوا صده إنه فشل مي إسكان السعودية مسؤولية دي قرب خلاص صاري وكوات كاتي وفريق رواية هذا كده من على قصة جينين إنه وكفوري محمد واتاي هدي مركا هذا الكلام هو روح كوتشرتي إن برلمان كأرنتا أي وريد دولتو أو خلاف كان كده حي مدحونها إيو رئيس وزيرها أرنتي سو أي تيجي دولتو كلها برلمان كا ما أمسنتهاي برلمانكا إن أي بؤامي كران دور شدة صوصوت كنتي وعدكتها هورتا البطل جراونكا أما قوبت الغوطة قالما هو برلمانكا تاسو هو حقيقو فيلا صوماليا نالكو على كردين سدي وحان فيليا واركا سيدان كوما غالي هذالكا قيرة وحاكوه الرياشر قيرة يمدحوين فرماجة أي وضاقاتين goob joogyaalna ay ka ahaayeen team ee madaxweynaha ku hareereysan ee shirkaas waxa ay ugu maqaalay in lagu kala kacay qeyrana uu ka soo baxay ka carooday ee waxa ay ugu maqaalay in magaranaysa in ilaa hadda ay isla afgaran la yihiin ee qab kila yeeli laha isla afgaran la yahay doorasho in la qabto ha maya xukuumadu waxay leedahay ha madaxweynuhu ee madaxweynuhu waxay leedahay maya een marka waa qasab hadda in battleground ka ama goobta lagu dagaalamo la isku baxsanayo ay baarlamaanka noqoto een ayna runtii shirkaas een prime minister ka su'aalo dhowr su'aalood baa la weydiiyay baa la leeyahay een prime minister ka waxa la weydiiyay inuu musharax yahay in kale waa la weydiiyay su'aalaha la weydiiyay kamid ah baan maqlay een prime minister ka waxa la weydiiyo kale ma garanaysa sida uu u adkayo aragtidiisa siyaasadeed ayaa la doonayay la xuraansado warkiisana waacda prime minister ku ma ahayn in la leexday ee runtiina yididiilo cusub wuxuu galiyay dadka isbeddel doonka ah oo doonaya hadda in villa soomaaliya ama soomaaliya guud ahaanba isbeddel uu ka dhaco asaguna uu doonayo inuu qayb ka noqdo isbeddelka socda hadalkiisu hadalkaas uu ka waana lagu kala kacay shirka markuu shirka ka soo kacayna gurihiisa baarlamaanka gurihiisa wasiirada ayuu shiriyey waxuuna iclaamiyey waddanku inuu doorasho diyaar u yahay doorashaduna muhiimadda uu leedahay ayuu ka hadlay oo ah degenaansho siyaasadeed degenaansho abni iyo geedi socodka dowliga ah ee soomaaliya ay afartii sanaba mar ay ku socotay inay muhiim tahay inaan laga leexleexan oo aan lala imaano hadda sheekooyin aad iyo aad raqiis u ah caalamku diidan yahay maamul goboleedu diidan yihiin mucaaradku diidan yihiin shacab weynaha dadka wadaniyiinta wadan jacaylku uu ku jiro ee aan ahayn kuwa hadallada maran gadaarada la taagan aan ahayn ay doonayaan wadanka in la badbaadiyo lagana badbaadiyo marxaladda hadda uu ku jiro dowladdaana way fashilantay in ay dib loogu celiyo dadka awooddoodii si ay usoo maarta loo soo magacaabo kolle waxaa jirto kale iyadana arrimaha la isku hayo ay tahay doorasho nooce ah ayaa suurtageli karta hal cod qof iyo cod wax la yidhaaho meeshaan ma dhici karaan waa riwaayad lagu doonayo baasha in lagu dheeraysto waxa keliya ee meeshaan dhici kara qaabkii hore in dib loogu noqdo afartaa sanona loo aqoonsa afar sano naga luntay hogaan kaloo cusubna la raadiyo si waddanka loo sabo waa tahay injineeri marka eegtid marka baarlamaanka haddii ay isla tagaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo sida muuqata hadda ay qasab noqon doonto in marka ugu horeysa la geeyo baarlamaanka in doorashada dib loo dhigo doono iyo in kale la leeyahay garabka ra-iisul wasaaruhu waxay ka shaqeyn doonaan in baarlamaanku aysan aqbalin in doorashadu ay dib u dhacdo halka garabka madaxweynuhu ay ka shaqeyn doonaan sida wararka lagu helayo in baarlamaanku ay ku dhawaaqaan in xilligan soomaaliya aysan doorasho diyaar u ahayn ma isleedahay labada garab markii la isbarbar dhigo garab ayaa guuleysan doona mise arrintu waxay noqon doontaa in isjiijiid kale uu yimaado dagaalku dagaal adag buu noqon doonaa dagaal aad iyo adag buu noqon doonaa dagaal aan la saadaalin karin buu noqon doonaa waxaa dhici karta inay fawdo wadanku galo fawdo siyaasadeed baa muuqata waxaa muuqata oo xasan cali kheyr hadda uu diirka ka rogay horta bannaankana soo dhigan waxa la yidhaahdo political jahwareerka siyaasadeed ee ay dalka ku jiray jahwareer siyaasadeed buu dalkan ku jiray saddex sano lasoo dhaafay oo intay galeen meel mataqaanaa oodan ayay jaha uga baxaan garan lahaa farmaajo runtii intuu ku jahwareeray siyaasadda tan gudaha iyo tan dabadaba
ايو ما هيستو ميل او منافر بصمعيو ان برايم نستكو رنتي ابو عاويي افبو بحيا باهاشي افكر لو قبحي لها اكسد استراتيجي ايو بنانك صوردك اكسد استراتيجي ان اهين دورشان ميش ان مدح ايو مانا تشيرو مانا سورتقالنا معها او وحكالة او استراتيجيز ان اهين او يماذا وحي كينيان استلمت وهي كينيا بروبلم بكينيا مشكلة كينيا مشكلة سياسية بكينيا عقب الله هور لكينيا متى وين لو قادة وحان هدي حكومة دو أي قولي ستنا قلت ما دحوينها اسكال مقع هدي حكومة دان إيو دولة دان أي قول دري ستنا مقع بدحوينها اسكال مرور با وحان را إنا نحسوسيو دولة دي هوري سوچري حراشة هاي لحدن كي إلا لحدن سقال كي وحي دعاي آدر عبد الله عثمان يا عبد الرشيد على شبان كمل عودي كوسون تيهن الرسول سالش وكم سلطان ترى نواصل وكله مجرسة دي بدع عن يمد يوم شهورين كان سياسي ده يمد وح كوسون ترى غير ما هو وفر ماجو السجع يدش كسارته السجع أنا ربع إنه جيس نمو يخرج النمو سمايو أو يراه ده باش وقت يعني وح وانا غاشين كروي هل قضى بعيد من هل قضى بعيد من هل قضى بعيد من وأنا ربعنا كل واحد أقول وحوي مت بعد عدوان طال عنو إسلاية ودمادا درس كا دور وين بيكون يلان دور آخر تان صار لص عطبة إن إثيوبيا إريتريا يكين يبا حروفه كل يهين سوماليا السياسة ده أربعة جودة سوماليا ليفرج بكل يهين تاس لفتدو وحي قط على دون تا دور بيك قط على دون تا بيش أي بحشر ولا عدد دجال كبر إن قاير رأي فرماش بيش ولا دور وين بك قال دوتا سببته أهداد يتحل لبعض نظا هداد يتح حكومة ضدك كتيرة وحنا ودبنا درس كعيد دقيقة أما باصبره وتر أما هنتبه كتال أما ريره ديو دقيقة مركا ما واحد أمي سنت هاي هدي برلمان كل بكرة بحوايو إن شدوا كلا أي إثيوبيا نقدون تمشي لسلا أدو مشي أقدام بيسو الغي يا بحتا إن أي بحش بارتة أفقية شو أي نقد كرتا أنت أبي كلينا ما إستيك هول تذكر راح كبيح أنت ماشي لكم أنت كلفت هذا إن لنا يصدم معها وأنا ما كقرش كبيح أنا هذا لو أكون ديري أمس لو أكون ديري هذا أرتان ما تشوك تك إستوى تشوك هل سر وقدر بركة أي يقول روتينا ماشى أبنك هذا الغفر ليه فيلا الصومالي اللي قد جيني هاي وأمسون وهوية وعيدك يقاديس كا مدحتو يلا في أرف فنية وهي وح ماشى الوتشوكا عيدك أصدوم ماشى كبحه ماشى ويكون عريا ماشى بتشوكيا oo marte qurbiyay key maadeeriyo wadamadoodii ku noqonayaan nimankaan marka waa in runta la isu sheegaa loo baahan yahay wadankan cidda ay ka haysan ee mataqana wadaniyad iyo mustaqbal ay ka haysan waa in runta u sheegaan farbaaj inuu meesha ka tago uu ku qasban yahay waa in lagu cadaadiyo haduu ka tag wayna kacdo shacab inuu dhaco meesha laga ceyriyo imaanaysa maxamed waa tay engineer aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa daawadayaal barnaamijka hoogaal oo maanta ku eegaynay arrimaha khilaafka ah ee ka dhex jira madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre oo la leeyahay hadda si rasmi ah ayay u soo ifbaxeen inta ayaan ku soo gabagabeynay barnaamijka waxa falanqeynaya engineer Axmed Usmaan Abdullah aniga oo Maxamed Cabdi Salaad ay la socodsiinay inta barnaamijkan barnaamijka uu kulmi doono sida iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh